dadkan aad arkaysaan waa shacab soomaaliyeed ciidankii itoobiyaanka xabashidaee la keenay dhulkii soomaalidu waxay bilaabeen in shacabkii ay gumaadaan oo ay dilaan ciidanka gumeysiga itoobiya ee dhowaan abiy axmed uu keenay magaalada qabridahar ayaa risaas ku furay dad shacab ah khasaare xoog leh ayaa soo gaaray shacabkii soomaaliyeed hal wiil ayaa dhintay lix iyo toban kalena oo ay ku dhaawacmeen gudaha magaalada qabri dahar waxaana isku soo baxay dadkii ugu badnaa banaanbaxay ayay dhigeen muuqaaladan aad arkaysaan وحاول يدك يسوو ماله ده بحية شعب كهيرة قبل دهار ويكعين جوميسي مرة من أيه دهين عيدا ما دو جوميسي شعب سياره حندره ايهاساس ووفران شعب كي ايها كعي ودوين كي مجاله دا او أردن واللي ايه حريه ده كايها حريه عيدا ما دونهاساس ايها وادي هل كانوا تي fadlan muuqaalka lasar soomaalida sidan loo dhibaateynaya banaanbaxyada dhiganaysa ee kasoo horjeeda muuqaalkan lagsar si u gaaro soomaali badan loogana dhiidhiyo in ciidamada xabashida ay soomaalidu gumaadaan fadlan haddii wadaniyad i ku jirto muuqaarka laagtiis ha ka baqiyni si muuqaarka dad badan uu gaaro loona ogaado xalkan ka jira magaalada qabridaar waxay kami tahay dhurka soomaalida ciidamada itobiyaanki xabashida ayaa la keenay abi ayaana keenay milatari waay waxay bilaabeen in madaxa iyo wadnaha ay ka toogtaan soomaalida oo aysan cidna w u aabayeelin shacabka magaalada qabridaar way isku soo baeen wain iska caabiyeen ciidanka gumaysiga etoobia xasuuq ayay u geysteen shacabkeena oo waxba galabsan shacabka reer ogaadeenaya hala yaargaroob ayaa leyahay fadhi ma yaalo wejiga dhabta ah ee ciidankanzaleska gumaysiga etoobiya maanta ayaa la arkayaa ciidankii markuu hubka ka dhigay waxau bilaabay in shacabkii ay dilaan oo ay toogtaan oo ay koox koox u dilaan shacabka magaalada ayaa tallaabo ku dayasho mudan waxa ay qaadeen shalay ilaa maanta ciidamadii gumaysiga cashar ayay u dhigeen guul iyo goobonimo ayayna soo hooyeen maadaama aygebigoodba ka midaysnaayeen banaanbaxa iyo qorshaha ay qor ku doonayeen inay saga dhiciyaan gumaystaa oo dhan waa u aqaladirsadeen wa ciidamada xooga gaarkaee ew booliska waxaana dhacay marka ay soo galeen magaalada in shacabkii sacab iyo masharad ay kusoo dhaweeyaan wayna soo dhexgaleen shacabka shacabkii ayay si degan ula hadleen shacabka ayaa ku qasbay ciidamada gumaysiga in ay isaga huleelaan gudaha magaalada sidoo kalea ciidamada booliska ayay soo direen iyaga oo ilaa xeryahoodii ay laaa intaa kadibna ciidamada les marka imaadeen shacabka way degeen waxa ay yidhaahdeen anagu guuleystayaal ayaa nahay shacabkeeni la dilay waa in meel la soo saaraa xaqoodii xuquuqdoodii iyo sidoo kale dhibka loo geystay abiy ayay fariin udireen wa le soomaalidu gumaysi ma ogola maanta yaga ayaana diyaar ah qabridahar waxaa ka dhacay hadii soomaalida ay ku midowdo oo dhulka somaali sidas loogu midoobo etoobiya ciidamadeeda iyo xabashideeda oramada iyo maxaarada iyo canfarta iyo cid walbo gadaal ka riixayswaa laga adkaan kara waxaa maqan fikirka iskuduubnida sidan oo kale haddii laysugu duubmo laysugu xirmo laysugu qanco waxaa imaanaysa guul weyn oo aan la filaynin guul aan la filayn ayaa imaanaysa soomaaliduna markaasi waxay noqonaysaa mid muhiimad gaara u leh dhinacyada maadaama ay soomaalidu awood xoogan leedahay haddii ay saacda soomaalidu ma jirto cid hor istaagi karta maanta ayaana la arkayaa waxa ay ka sameeyeen qabli dahar iyo sida ay ula dhaqmeen maamulka gumaysiga ah waa yahay wararka waan usoo laaban doonaa soomaalida ee taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka banaadir gaashaanla sare mahdi cumar muumin macalin mahdi oo ka qaybgalay kulan su-aale lagu weydiinayey isaga iyo mas-uuliyiinta gobolka banaadir ayaa ka hadlay amniga magaalada caasimadda ee muqdisho macalin mahdi ayaa shaaca ka qaaday in isbedel weyn oo amni oo haatan laga dareemaya caasimadda kadib dadaalo ay sameeyeen wixii ka dambeeyey bishii ramadaan taliyaha ayaa xusay in ay yaraadeen dilalkii iyo qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda wuxuuna sheegay in ay ku timi howlgalada ay wadaan iyo isbedelada socdo sidoo kale waxa uu sheegay in afar arimood ay keentay giyo xasiloonida haatan ka jirta magaalada muqdisho kuwaasi oo kale ah shacabka soomaaliyeed oo la shaqeeyey ciidamada amniga lana dagaalla shabaabka dagaalna lagu beegsaday dhaqaalaha shabaabka wada shaqeynta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale xakameynta hubka waaweyn shacabka soomaaliyeed oo ku kacay oo dhibaateynaya ayaa naafo ku ah hebel waa iska jiifaan jiray canshuur ayay ka qaadi jireen dhaqaale ayay ka heli jireen runtii door muhiim ah ayay ka qaadatay xasiloonida magaalada ayuyha taliimcaalimahdi waxaa kale uu ku daray la dagaalanka dhaqaalaha dowr fiican ayay xukuumaddu iyo dowladduba qaadeen sida aada la socotaan inta qofka dhaqaale uu haysto waa inta uu sii jiri karo waana inta uu sii dagaalami karo ugu dambeyn wax hoosta ka hareeqay dhaqaaqadooda iyo howlgallada ay sii wadi doonaan ayna sii laba jibaari doonaan ayna ka hortagi doonaan wax kasta oo liddi ku ah ammaanka caasimadda maalmihii laugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda gaar ahaan kuwa booliiska iyo ciidamada cusub ee booliska milatariga u tababaran ayaa isku fidiyey muqdisho taas oo keentay inay nafis weyn dareemaan shacabka ku dhaqan caasimada oo horey u wajahaya xaalada amni darro oo aada weyn si kastaba al-shabaab ayaa haatan wajahaya culeys xoogan waxaana sidoo kale lagu jibiyey inta badan dagaalo ka socda koonfurta ie bartamaha soomaaliya amnigii magaaladana dib ayaa loo soo celiyey oo alla mahaddii waa uu wanaagsanaaday نحنا كلامنا ملقوا جوا الكبنادري يا سيد الدوير من الكرياشة جوا به مقايضة هلا جحري كويه على مجالد عاصمة عاصم الدلك aa cusub ee maamulka gobolka ugu yeeraya ganacsatadan ayuu ku sheegay in si dib eegis loogu sameeyo shadiyada ay horey u qaateen oo ganacsi ah ayna hada ka shaqeynayaan iyo in mas-uuliyiinta goobahaasi ay wareystaan siaiafayeenka gobolka banaadir heer afayeenka oo warbaahinta la wadaagay warsaxaafadeed kasoo baxay maamulka gobolka ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi sida ugu dhaqsaha badan loogu wargeliyo milkiliyaasha iskale goobaha la xiray ku yaala degmooyinka cabdicaiis ودجري وبري ملكي لياشا ايا واحد سيقارا

oo ku beegan maalinta shaqaalaha islamarkaana fasax laga yahay shaqooyinka waxaana uu gudoomiye madaalo u asteeyey inuu xafiiska ku qaabilo milkiiliyaasha goobihii la xehay si dib waeegis loogu sameeyo maamulka gobolka banaadir ayaa horay shadigii kala laabtay dhammaan maqaaxiyadaha iyo hoteelada ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya oo ku yaala magaalada caasimadda ee muqdisho hoteeladaniyo maqaaxyadahan lagala laabtay shadigii ganacsiga ay ku shaqeynayeen ayaa waxa uu maamulka gobolka banaadir xiligaasi sheegay in lagadiiwa falal isugu jira anshaxumo dilal iyo sidoo kale ee dhac dadweyne maamulka gobolka banaadir waxa uu xiray goobo ganacsi oo lagu isticmaalayay maandooriyo oo ay ka socdeen wax ka baxsan anshaxa iyo dhaqankeena suuban iyada oo goobahaasi la xiray lagalla noqday shatiyadii ganacsiga ee horey ay u haysteen ayuu yidhi afayeenka maamulka gobalka banaadir si kastaba arintan ama arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xili ay caasimada ka socdaan howlgalo lagula dagaalamayo maandooriyaha islamarkaana uu maamulka gobolku amray in albaabada loo laabo xarumo ganacsi oo lagu isticmaalo waxyaabaha lediga ku ah anshaxa iyo sidoo kale ammaanka caasimada soomaaliya ee muqdisho maamulka gobolka banaadir ayaa lagu dhaliilay fal uu maalmo ka horsameeyey laakiin ugu dambeyn waxa uu sheegay in falkaasi uu u adkaysan waaye